tartan dhinaca kubadda cagta oo maalmihii u dambeeyey magaalada Burco uga socday afar kooxood oo ka mid ah ciyaartooda maqalka naafada ka ah. ciyaartan oo lagu xusayay codka toddobaadka naafada adduunka ayaa la soo gabagabeeyey munaasabad kooban oo sharaf ahayd oo hoteelka Daalo loogu qabtay abaalmarinta kooxdii ku guuleysatay koobkani iyo laacibadii ugu wanaagsanaa intii uu tartankani socday. Waxaa kala soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka, mas-uuliyiinta baahda wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco. Mawlid Xasan Cabdulaahi, maamulaha dugsiga dhagoolayaasha magaalada Burco, maamula ku-xigeenka dugsigaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda dugsigani oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabaddan iyo ujeeddadeeda. Talka fadhiya dhallinyaradaas waxay ka mid yihiin dhallinyarada maqalka ka naafada ah ee gobolka Togdheer, kana mid ah dugsiga dhagoolayaasha ee Burco. Dadkani waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin in madaxdoodu isbarbar taagto. Iyagu waxay jecel yihiin in wax walba ay qabsadaan oo ay bulshada la sinaadaan, waayo qofina hadduu xubintiisa alxaadka qayb ka mid ah beelo, wuxuu eed ku leeyahay maaha, waa qadarka Rabbi weeye. Maanta xaflad dheer kooban aanu qabanay ciyaartooyga waxa weeyaan dhiirigelin, waa dhiirigelin. Qaaraan yar oo aanu soo urnabay ayaanu ku qabanay xaflada. Runtii caawa xafladdan aan isugu nimi ardayda dugsiga baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Togdheer iyo gobollada Bariba, waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan caawa koobka koox ka mid ku guuleysatay koob markaa tartana loo dhigay, iyadoo xuska toddobaadka naafada adduunka na ay xuskaas uu koobkaasi ka mid yahay. Runtii dugsiga dhagoolayaasha Burco waa iskuul weyn oo gobolka Togdheer, waxaa dhigta arday gaadhisa 120 arday, ay ka mid yihiin kooxdan caawa halkan fadhida, ardaydan halkan fadhida. Dadka dhagoolayaashu waxay u baahan yihiin markasta in la garab taagnaado oo waxay xaq u leeyihiin dadka kale iyaguna ay helaan. Annagu waanu dadaalnay taalkayaga kubad wax walba waxbarasho. Waanu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada guud markasta oo ay noo timaado, hadday tahay wasiirkii dhowaan noo yimi, hadday tahay wixii ay naga caawiyaanba. gobolka Togdheer iyo Soomaaliland gulban rajeynaya. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, maayarka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyay ciyaartooydani sida quruxda badan leh ee isku soo abaabuleen, iyagoo hambalyeeyay kooxdii ku guuleysatay koobka iyo saddexdii kooxood ee kaleba. Xafladdani waxay ujeedadeedu tahay tartanka ardaydaas ay ka qaybgaleen ama ardayda imika dhigata ha noqoto ama ardaydii ka baxday ha noqotay, waxa weeye tiimka baahiyaha gaarka qaba ee ka baxay dugsigaas ayaa waxa loo qabtay tartan. Tartankaana haddii la tartamo dinina waa la reebaa, nina waa soo baxa. Marka kuwii tartamayna way guuleysteen, kuwa guuleysteena way guuleysteen, kuwa dhacayna way guuleysteen, kuwa soo baxayna way guuleysteen, labada way guuleysteen. Waxaan markaa doonaynaa beri ka maalin gobollada kale tiimkii noogu ciyaari lahaa inuu ka soo baxo intiinan. Kolle caawa farxad bay noo tahay in tartankii kubadda cagta ardayda maqalka naafada ka ay ku ciyaariyeen xafladdiisiise koobka lagu kala guddoomiyey inuu goobjoog ka noqono Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Ilaa iyo abaabulkii ugu horreeyay xogaal baan ahay oo inaga shaqada ku jirnay. Waanu ku faraxsannahay in maanta Burco tiim maqalka naafada ka ah oo moral haya inay ciyaaraan oo inay gobolkooda matalaan inay Burco ka diyaarsan yihiin. Maanta waxaad joogtaan heer aad warbaahinta isticmaali kartid, telefoonka isticmaali kartid, si fiican u xidhiidhi kartaan, shaqaysan kartaan, macallin noqon kartaan, qaar kaaba ka dhigaba iskuulka sidaan iminka filayo, aad shaqaysan kartid,
مركا وحوجات هنو تينا كفي عندي قوة بدن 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 ودقة لي ودقة قوان لكن يدك ما عقادنا سوا حوي ديكشنا ياش ما دام أيدان كتمر بدن تين كيل ها واندقة قوات كتمر بدن طيبة هنا ديكشنا ياش قادتي دولة هوساهان دولة هوساهان وين قرب تاجن هاي وح بدن بان شكلك هرا وترناي من كنا عن ترنا ترتن كي عيارها إيه قبل هذا سوماليلان ديسنا ياشا يجي لفتو ذنا وحنقول وا هيك قب قادنا إن شاء الله كوه ذكرت كيسة قبل كتقدر دامنا هاي مامل كقبل كوالد قرب تاجنا مر والبنا والد نلاش قيننا وحرتين يا إنه تيم ياشو قبلكو لقول ياشا oo ka qayb qaadatay tartanada Soomaaliland inta ka dib waxaan ugu bishaareynayaa bulshada gobolka Togdheer waalidiinta inay ku soo daraan iskuulkan dawladdu aasaastay ee bilaashka ah dadka dhagoolayaasha ah ama hablaha ahaadaan ama inamaha ahaadaan ugu dambeyn waxa bilado iyo hadiyado kale la gudoonsiiyay kooxdii ku guuleysatay koobka iyo laacibintii ugu wanaagsanayd intuu tartankii socday Ahmed Maxamed Ibrahim Boqore wararka telefishanka CBA Burco